tababarkan oo loo qabtay macallimiinta iyo ardayda kulliyadda maaraynta iyo adeega shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Tababarkan oo ujeedadiisu ahay sidii kor lagu qaadi lahaa garaadka aqooneed ee ardayda iyo macallimiinta kulliyadda maaraynta iyo adeega shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida, markaana kulliyaddu ay soo saari lahayd jiir waxbartay oo ku hubaysan aqoon karti, qodobka labaadna uu ahaa sidii loo taageeri lahaa xukuumadda cusub islamarkaana baahiyaheeda looga jawaabi lahaa laguna taageeri lahaa qaabdhismeedka cusub. Waxaana kulankan lagu qiimeeyey sanad miisaaniyadkii dhammaaday 2010-kii, islamarkaana waxaa la sameeyey qorshaha in sanad miisaaniyadka 2011-ka in laga qaybgeliyo bahwadaagta iyo hay-adaha deeqaha bixiya. Waxaana la sameeyey daraasado iyo guddi howlaha fulinaya. Tababarayaashan ayaa waxay ku barteen intay tababarkan uu socday anshaxa macallimiinta iyo ardayda, qawaaniinta iyo boolisiga waxbarasho ee istaraatiijiyadda deegaanka. Goreyntii xilitaanka tababarkan waxaa ka hadlay wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududda shaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Xasan Aadan Xasan, oo kula dardaarmay ardayda iyo macallimiinta in tababarka ay qaateen suu yahay uga faa'iideystaan, islamarkaana ardayda iyo macallimiinta kale ay gaadhsiiyaan si loo dardargeliyo howlaha ay jaamacaddu u hayso bulshada. Marka tababarka maanta waxaa ka mid ahay tababarka aqoon kororsiga oo nidaamka guud barashada academic role and degradation-kii oo lagu talagalay oo faham buuxa inaad ka heshaan in laga helo kaliya ama in lagu dhaqmo roles and regulation-kii oo u yaalla macadkii in lagu dhaqmo oo number one, taana waxaan umaleynaya inay faham buuha oo faham fiican ka haysataan. Tan labaad waxa weeyaan in mar haddii la noqdo macalin, macalinimo ma aha wax aad wax yaroo fudud ma aha, wax u baahan nidaamka oo waxbarashada ama barasho in taana waxbarashadaad ka hesheen waxa weeyaan fikir fiican inaad ka haysaan, inaad faham buuha ka heshaan baan qaba. Ta kale waxa weeyaan in macallin mar haddii la noqdo waxaa loo baahay macallin inuu noqdo macallin model ah ardaydiisa, inuu u noqdo macallin oo barito lagu dayan karo, inuu u noqdo loo baahan yahay. Dhankiisanasan waxaa halkaas ka hadlay maarayaha kulliyadda maaraynta iyo adeega shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Maxamuud Maxamed Filter, oo sheegay inay dardar gelinayaan shaqooyinka loo baahay islamarkaana ay ka faa'iideysteen tababarkan, iyo tababarqayaasha islamarkaana ay sida lagu talagalay u gaadhsiiyaan macallimiinta iyo ardayda islamarkaana ay dardar geliyaan adeegga u hayaan ardayda. Kulliyadda maaraynta iyo adeega shacabka aan kala soo qayb galo xiritaanka seminaarka muddada 5 cishaa soo socday ee ku saabsanaa sidii barista waxbarashada kor loogu qaadi lahaa, macallimiinta loogu tababar lahaa, iyo sidii academic rules and procedure-ka ay leedahay kulliyaddani. Waay macallimiinteenani muddadii aanu nimid kasoo shaqeeyeen seminaarkan oo aan isleeyay waa kii ugu horreeyay noociisa ahaa, laakiin insha allah aan noqon doonin kii ugu dambeeyey. Inkoodan iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo halkaasi su-aal ku weydiiyey qaar ka mid a macallimiinta iyo ardayda tababarkan ay qaadanayay. Sidoo kale waxaan aragnay ama meesha lagu baray code of conduct-ga ama magarasay sharciga ama qawaaniinta loo baahanyahay waxbarashada in lagu hago, iyadana mid bay ka ahayd inaan magarasay macallimiinta lagu baro, taasina qayb liwax baad sugaantina waa mid aan u baahnayn kan macallin ahaan haddii aan magarasay aan idhaahdo. Sidoo kale waxaan magarasay meesha lagu aasaasay oon meesha markii horeba ka jirin oo qiimeyntii lagu ogaaday inayna ka jirin guddiyada kala duwan ee macadku u baahan yahay inuu shaqeeyo, sida guddiga magarasayay hubinta tayada waxbarasho ee meesha, sida guddiga disciplinka ama anshaxa, sida guddiga magarasayay qalinjabinta, sida guddiga diiwaangelinta iyo wixii lamida magarasayay. Dhammaan waxaas oo dhan waa la aasaasay, taasna waxay u baahan tahay magarasayay waa mid kulliyaddu markii horeba ay u baahnayd. Klaasku macalinku wuxuu kaaga baxayaa isagoo macallinkii aqoontiisii buuxda, haddana wuxuu kaaga baxayaa cillad jirta ama caqabad haysta macadka dhexe gudihiisa, leeg la-aan, klaas la-aan, kursi la-aan, ardaydun helayn. Hadduu macallinku u baahdo inuu ardayda si fiican wax fahmsan practical wax ku tuso, ma helay qalabka wax ku tusi lahaa. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ka turjumaya waxa ay barteen ardayda iyo macallimiinta iyo shaqaalihii loo qabtay tababarkani. Tababarkan ayaa ah midkii ugu horreysay ee loo qabtay kulliyadda maaraynta adeega shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida, waana mid ku soo beegmaya xilli isbeddel ka qaaday dalka iyo deegaankaba. Cabdiraxmaan Buux, TV Star, magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida.